ان عذر كان ما دام او يهي عذر نغو عصب او وح بدن لغا غرانين بلسه لمد هرقبك وحا صورت قال عذرك انو قفك كسور نغضو او ري انفكشون وقفك كدعو لكن ولي وح معلومات ديري قفك سيدو اسامين كارو ايو لمها ايو لكن قفك وكا تشانس في عيني هاي هدو مر كدعو مر كلابات هدو كدعو انو اسكا ولا تعالي كارو سيكا فضوط. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ولا ليال مقعيق وحو خالد عبد الغني علي تشاما وحان كشقية ليقى فاكتها ولا ليال سيدا اكتهين دولد طلوين وحي بحيسي قصية ان عذر كان يه سيدي ليالي لها طلوين كاس وحي كسا ليسيهين كاباسيتيغا اما اوود وحا عافماتك اما هي ذا عافماتك اي لا ذهي سي اولا تعاشو داتك صوحانو سنية اوداسنا وحا قاد لوغو قياس قاطا انتنسيف بلاسر وحا لو يقان اما بوصسك انتنسيف كا بوصس كاسو لوغو قياسو ما انتدان اني تاي لا يسيديت بقلو بوص لكن اي دولدو اما وزيرك عافماتك ويري in la siyaadin karo oo la gaarsiin karo 1200 ilaa 1400 markaan ka hadlayno qodobkan waxa muhiim ah in laga dhawaajiyo waxa loo yaqaan respirator boosaska maadaama ay xisaabta la xisaabinayo waa respirator mashiinno dadka ka neefiyo weeye oo dadka qaar ay u baahan doonaan cudurkan markuu ku dhaco ama uu ku yeesho saameyn halis ah respiratorku mashiinkaas waxa weeye mashiin dadka neefiya oo qofku markuu awoodi waayo inuu kaligiis neefsado ama uu sababku ay daalaan infection ka dartiis lagu xiro dawladdu waxay sameysay ama waxa caafimaadku waxay xaq u leeyihiin maadaama ay tiradu kooban tahay in ay kala doortaan ama ay kala hormariyaan qofkii lagu xiri lahaa qofka lagu xiro iyo qofkan lagu xireen waxa lagu kala dooranaya qofka horaantiisa hore caafimaadkiisa sidoo aha ma cuduraha la soo qaba ama in kale waxa kala lagu dooranaya da'da qofka da'diisu ma da' sareysa da' qofku qof aad u weyn miya waxa kala lagu dooranaya qofkan chaaniska uu kaga biskoon karo qofka duu chaanis fiican leeyahay oo dhakhaatiirtu ay go'aamiyaan inuu qofkan chaanis fiican leeyahay waa ku xirayaan intaas dhana waa tirada awgeed tirada respiratorka awgeed oo yar waxa kaloo jira in cudurkan maadaama uu yahay cudur nagu cusub oo wax badan laga garanayn balse lamid ah hargabka waxaa suurtagal ah cudurka inuu qofku ku soo noqdo oo reinfection uu qofku ku dhaco laakiin wali wax macluumaad dheeri ah qofka sidoo u saameyn karo iyo lama hayo laakiin qofku ka chaanis fiican yahay haduu mar ku dhaco marka labaad haduu ku dhaco inuu iska ula tacaali karo si ka fudud cudurka qofku markuu ku dhaco labo nooc buu qofku noqon karaa qofku wuxuu noqon karaa qof ama cudurkii muujiya isla markii ama ugu badnaan 5 ilaa 6 beri qofka calaamadihii inuu muujiyo cudurka oo markaas laga rabo qofka inuu isolation galo ama waxaa laga yaabaa qofka inuusan calaamadaba muujin oo uu noqdo sida waxaan u naqaano qofka sida inuu noqdo qofka sidaha ah waa qof fayraska jirkiisa ku jiro laakiin wali uusan cudurkii sameynin qofkaas sida qofka kaleba cudurku faafin karaa
isma oga qofkii isma dareensana laakiin qofku wuxuu yahay qof weli cudurkii faafinay. Saas darteed waxaa muhiim ah qofka haddii qof la kulmo lagu sheegay ama uu iska shakiyo ama uu wadanka dibadiisa ka yimaado inuu xadido socodkiisa. Mar walba waa inaad xadidaa socodkaaga sida talooyinka dawladdu ay bixisay, laakiin waa inaad si dheeraada usii xadidaa marka qodobadaas aad isku aragto. Qofka markuu cudurku ku dhaco oo isbitaal la dhigo, horta dadka oo dhan isbitaal uma wada baahanayaan, bulshada in yaroo kamida baa laga yaabaa inuu saameyn saas u weyn uu ku yeesho cudurka oo isbitaal ay u baahdaan inay yimaadaan. Dadka intooda kale hargab iyo wax lamid ku noqon, qofka gurigiisu joogayaa wuuna la tacaalayaa. Qofka markii haddii uu noqdo qof isbitaal la dhigay, waxay noqonaysaa qofka inaan la booqan karin maadaama baqdin laga qabo cudurka inuu sii faafo. Taasi waxay sababaysaa in qofkaaga aad booqan karin. Haddii aad nasiib leedahay qofkii ama uu awood u leeyahay inaad ama telefoon kala hadasho, haddii uu geeriyoodana qofkii in uu keligiis isbitaalka kuu geeriyoodo waa marxalad nagu cusub oo aan hore dadkeennu aysan ula kulmin ama aan qoon badan laga lahayn. Walaalayaal, taladeedu waa intaa in aad loo qadariyo dowladdu waxay sheegayso oo talooyin ah la qaato, lana fahmo xaqiiqda jirta iyo cudurkan inuu halis yahay. Wasalim wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.